shirkan oo ay soo qaban qaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ay ka soo saartay war saxaafadeed ayaa waxa ay uga hadlaysay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed jidadka xiran magaalada Muqdisho meelaha uu sida weyn u saameeyay jidadka xiran ee magaalada Muqdisho waxa kamid ah jidka Makka Al Mukarrama oo ganacsatada halkaasi ku ganacsata ay sheegeen in ay dhibaatooyin badan ku qabaan jidadkan la xiray iyo sidoo kale gaadiidleyda ka shaqeysa gudaha magaalada Muqdisho madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha amnigaba ay cabashadan shacabku ay qabaan ay u gudbiyeen gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Guray Haaji Xasan ayaa furay shirka jir iyo wax laga qaban lahaa jeedadan waxay tahay barar baba inay wax toosino oo aan tala soo jeedino saas darteed jeedadan waxay tahay kaliya wadaaga si wax loo xalin lahaa shirka jiraayada aan qabanayno waxaan rabnaa inaan labada sheegno talada ka dibno dhanka kale Siciid Jaamac Cali Qorsheel oo ah gudoomiye ku xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay cabashooyinka ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho mana aha buu yiri xal in jidadka la xiro oo kaliya balse dawladdu waxa ay awoodi kartaa tallaabooyin kale oo ay arintaasi kaga hortagto ka cabanaya hadda mitaal wadadan hadda hoteelku ku yaalo xarunteedu ku taalo Makka Al Mukarrama ilaa koone ragii ganacsatada ahaa oo deganaa habag sii kala liiteen oo qolada dabka wixii xagga ka xigaaba aada hawo sii liiteen oo ganacsigooda yaraan waaba naga xiran yahay qaar wixii xagga iskooy boqolkiiba konton waa naga xiran yahay oo ay rabeen iyagu toos inuu hadlaan ilaka waxaan nahay wixii tala anaga qaadayna meelaha ku habboon gaarsiinayna nagana warsuga warkuna wuxuu ku fiican yahay in la kala tala qaato anaguna magaca waxaan u qaadana waxay ahayd inaan ummadda iyo dowladda iyo aan sideedaba maaragtay loo kala qaado wixii talooyin ahoo fiican oo qol walba dhinaca ficantay warka loo tabiyo dhinacan maxay ahayd baabuurleydii dadkii baabuurta lahaa waliba sida bajaaj kalata iyo maxay ahayd baabuurtan caasiga la yaraha iyo muxuu ahaa inay iyaguna sidaasi laag waaba shaqayn kan weynay inaanu noqotay inaanu magaaladii magaalada kale ay ku sii dhex abuurantay meel ma dhaafi karno marka waxaan nidhi annaga warka meel ku habboonaa gaarsiinayna haddii alla yiraaho taas aanay noqotay inaanu waraaqdaad aragteen oo kolley waraaqda hadda uu danjiru akhrin doono dinaari inaan la qaybsanay oo siday tahay madaxweynahana la gaarsiiyey inkastuu maqan yahay xafiiskiisii la gaarsiiyey ra'iisul wasaarahaasi si ofishala ilaa shalay waa haystay taladan waxay tahay inuu maaragtay waxa jira oo dhinaciisa ka ogaado aanu idaacadaha keliya iyo aanu ka maqlin inaguna si toosa marka aynu arrintii u guda gallo aynu ka wada hadalno waxaana loola jeedaa waxa weeyaan in wax lagu hagaajiyo in maxay ahaadi wax qaldan yihiin in la yiraaho wixii see loo saxi kara marka wixii amniga ku saabsan iyo qoraalada ku saabsan iyo waxaasna waxaan u daynayaa in waraaqda furan oo maxay gabagabadii war saxaafadeed ka soo baxay shirka ayaa waxa saxaafadda u akhriyay ambassador Cabdiraxmaan Dinaar bismillaahir rahmaanir rahiim warqad furan oo ku socota madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xasan Cali Qeyre xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Somali Think Tank Center kadib markii ay soo gaartay cabashooyin fara badan oo ka yimid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee kala gedisan sida ganacsatada dadweynaha ardayda jaamacadaha iyo gaadiidleyda taasoo ku saabsan qaabka sugidda amniga caasimadda ee hadda socota xaruntu waxay daraasad ku samaysay cabashooyinkaas soo gaaray waxaana u soo baxday su'aalaha soo socda kow maxaa ka soo ifbaxay xasilintii amniga magaalada Muqdisho isu socodka dadweynaha iyo badeecooyinka kale oo kala xirmay gabi ahaan ganacsigii caasimadda oo hoos u dhacay si xoog lehna hoos ugu dhacay iyadoo ganacsato badan ay qarka u saaran yihiin inay ganacsigoodii uu xirmo waxaa hakad galay isu socodka gaadiidka dadweynaha sida basaska bajaajta tagaasida waxayna arrintaasi camal la'aan dhigtay kumaan kun oo dhalinyaro ah oo ka xoogsan jiray adeegyadaas waxay noloshoodu ciriiri gashay qoysas fara badan oo danyar ah kuwaas oo noloshoodu ay ku tiirsanayd ganacsiga qudaarta hilibka meheradaha kale ee yaryar
dadka danleyda ay ka ganacsan jireen iyo dhammaan suuqleyda oo saameyn ku yeelatay wadooyinka xiran. Waxaa shaqo tagi waayey shaqaalihii dowladda iyo dadweynihii loo adeegi jiray ee howluhu ay kaga xirnaayeen xafiisyada dowladda, taasoo hakad gelisay habsami u socodka shaqadii dowladda, hay-ado badanna aanay shaqayn. Waxaa hakad galay waxbarashadii guud ahaan, sida dugsiyada, jaamacadaha, macadyada iyo xarumaha kale ee waxbarashada, kadib markii ay xirmeen wadooyinkii loo mari jiray. Qaabka sugidda amniga oo sababay dhibaatooyinka aan kor ku soo xusnay waxay dhaawac xoog leh u geysteen kobicii dhaqaalaha dalka iyo canshuur ururinta oo ku socday hab kobac ah. Qodobka labaad, haddaba haddii arrimaha sidaan ay ku sii socdaan maxaa ka iman karo? Waa su'aal kale. Amniga oo sii xumaado, lana yimaada dhibaatooyin culus oo waxyeelo u geysta bulshada Soomaaliyeed, kadib markii ay shaqo la'aan ku soo dhacdo kumanaan dhallinyaro ah, ganacsiguna ay dad badan xiraan oo ay waayaan kalsoonidii ay dadweynaha Soomaaliyeed u hayeen dowladdooda oo meesha ka baxda, taasna ay ka faa'iidaystaan cadowga. Qodobka kale, inuu wiiqmo dhaqaalaha dalka oo lagu waday baryahan inuu ku socday qaab kobac ah, kadib markii ay ganacsigii guud ahaan 50% hoos u dhacay, iyadoo canshuurihiina ay dadku in badan ka cabanayaan, hadday yihiin gaadiidleyda, bajaajleyda, dhammaantood markii ay waayeen wadooyin ay maraan. Maxaa xal u ah? Marar badan waxaa la sheegaa in dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kale dhaca, hase yeeshee xaruntu waxay ku dartay tala soo jeedinta talooyin ay u jeedinayso xukuumadda iyo guud ahaan dowladda. Kow, in xukuumaddu ay la timaado siyaasad hufan oo abniga lagu sugayo, taasoo ku fadhida qaab sharci ah oo waafaqsan dastuurka dalka u yaalla. Qodobka labaad, in sugidda amniga caasimadda loo xilsaaro ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sharci ahaan iyo aqoon ahaan u leh, loona tababaray sugidda amniga. Xaruntu waxay tala ku soo jeedinaysaa in xukuumaddu ay furto dhammaan wadooyinka xiran, ayna la timaado qaab kale oo lagu sugi karo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.